kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog ogaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan raadiyo Hargeysa. Barnaamijka xubnaha ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona agaasimaha guud ee cusub ee baanka dhexe mudane Maxamed Qaasim oo xilkii kala wareegay agaasimihii hore Mukhtar Cabdi Qule. Warbixin ayaanu idinka haynaa xafladda xil wareejinta labada agaasime. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan magaalada Gabiley oo noqonaysa magaaladii ugu horeysay ee magaalooyinka Soomaaliland laga bilaabo in la diiwaangeliyo amaba adreesyo loo sameeyo guryaha degsiimooyinka. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan way ilaahow wan haweenku asliyey أحذقاهات إيقتاهن أصلي حالقاها مؤر ييني نابيار ما دكتاي ذاتي ماتي نابيار وحقاق ويلوبان أصلي هاوينكو أحذقاهات digatan wa heesii asli iyo codkii hobalkii codka toolmoona ee baahaw naxariistay Maxamed Jaama Hirsi labasuul dhammaadka barnaamijka ayaa dhageystayaal kaga badan doontaan heestaasi indhahaygiyo addinkaygu waa inay ku weedeen ballogowna indhahaygiyo xubinta koowaad iyo barnaamijkeena xogogaal waxaan ku soo qaadan doonaa agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo magacaabay xilka agaasimaha baanka dhexe mudane Maxamed Qaasim ayaa xilkii la wareegay xaflad si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta guud ee baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa uu xilka kala wareegay agaasimihii hore Mukhtar Cabdi Qule. Xil wareejintaasi qaabka u dhacday iyo mas-uuliyiinta baanka dhexe iyo dalada guud ee baananka Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay munaasabadaasi hadalladii ay birtaasi ka jeediyeen waxaa warbixintan inooga diyaariyey oo inooga qayb galay wariye Xasan Maxamed. Munaasabadan wuxuu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee bangiga dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Qaasim ee wuxuu xilka kula wareegay agaasimihii guud ee hore ee banka Mukhtar Cabdi Qule ayaa waxa ka qabsoontay xarunta bangiga dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ka qayb galay gudoomiyaha bangiga dhexe Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka banka mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda madax iyo mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha maaliyadeed ee dalka iyo sidoo kale agaasimiyaasha waaxyaha bangiga dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda uu xilka kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi boorka sare ee banka dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyn munaasabadda waxa ay bafray oo halkaasii hadalka jeediyay Mukhtar Cabdi Qule agaasimihii guud ee hore ee bangiga dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna wuxuu xusday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka agaasimaha guud ee bankiga isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee banka iyo shaqaalaha ka howlgala banka dhexe oo uu sheegay inay door iyo kaalin weyn ay ka
siiyeen sidii wax qabad muuqda loo hirgelin lahaa. Marka ugu horeysa waxaan mahadcelinayaa Ilaahay baa mahad leh iska leh. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne 11kii bishii 9aad 2022 waxaadii igmatay xilka xilal xil kamida xilalka ugu sareeya masuuliyiinta bangiga dhexe Soomaaliland agaasimaha guud ee banka. Runtii waxay ahayd ina tahay ilaa imika karaamo iyo sharaf, sababta fursad baan helay aad i siisay. Waxaanu ku hawlanay waxa la yidhaahdo qiimeynta ama inaanu xog raadinno, aanu assessment-yo qiimeyn dhaba oo aanu ku go'aan qaadanno aanu helo, maadaama marka aanu maamul ahaan ku cusbayn mas-uuliyadda hoggaamineed ee banka dhexe. Waxaanu shaqada ka bilownay marka xog ururintaas iyo qiimeynta aanu ku sameynaynay si aanu helo xogam iyo macluumaad rasmi ah oo noo noqdo min qiyaas sugan oo sheegaya marxaladda banku markaa taagan yahay. Xog ururinta aanu sameynay iyo qiimeynta aanu sameynay waxaa ka mid ahaa qodobadii aanu aadka xoogga u saarinay inaanu dib u eegis ku sameynay qaab dhismeedka iyo tamarta waxqabad ee waaxiyaha banku iyo fulinta shaqada joogtada ah. Waxaa iyaduna muhiim ahayd oo aanu dul istaagnay meelaha ugu muhiimsan ahayd oo qiimeynta ka mid ahayd wejiga koowaad, tayada, inaanu qiimeyno tayada shaqaalaha banka iyo heerkooda xirfadeed inaanu ogaano. Qodobka saddexaad oo wejiga koowaad ka mid ah waxaa ka mid ah qiimeynta xiriirka wada shaqeynada ay leeyihiin bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bankiga dhexe. Mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee banka dhexe waxaa ka mid ah hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay bangiyada, waa ciddii majaraha u qabanaysay, maamulaysay, korjoogteynaysay weeye. Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey waqti ka yar 23 cisho waxaanu bedelnay dhammaan nidaamka communication-ka ee bangiga dhexe ku xidhiidho. Waxaanu u sameynay private emails. Maanta bangigu wuxuu isticmaali karaa SharePoint. Department kasta oo bangiga ka mid ah xogaheeda waxay leedahay SharePoint. Waxa weeyaan waa meel ay iyadu ku kaydsanayso oo qof kasta bangiga emailkiisa la ho credentials la siiyay. Waa qof la garanayo bangigii ah. Maanta anigu markan bangiga soo maanta ma tagayo xirka ma wareejinayo. Waxa laalay wixii isgaarsiina dhex martay hay'adihii aan la shaqeynayay, dokumentiyadii la ii diriyay, waa hanti bangigu leeyahay. Maanta agaasimaha cusub uu la wareegaya department-ka communication-ka, agaasimihii hore emailkiisii keen baa la leeyahay, hanti kaalinta ma jirto. Waxaa muuqatay baahi loo qabo qaranku uu qabo in la abuuro oo bangiga dhexe uu hormood ka noqdo sidii loo abuuri lahaa bangigii ganacsiga ee qaranku lahaa, commercial bank of Somalia. Waa bangigii lamid ahaa bangiyada gaarka loo leeyahay ee private-ka bixin lahaa adeega ay bixiyaan bangiyada maanta private-ka jooga, iyo maalgelinta bixiyaan, wax laga qaato maalgelinta sameeya, real estate investment ka sameeya. Bangigii qaranku lahaa ee loo doonanayo waxaana aboo shaqaalaha aad u doonan lahayd deyn ee guri ku dhisi lahaa, sidii aan uga shaqayn lahayn ee himiladeedana annaga bilownay, cid naga horreysana may lahayn. Imikan idii sheegnaa maamulkayga cusub cid naga horreysay oo inay ku fikiraan iska daayo, xitaa waxaan filayaa inaanay suurtagal ahayn bay dadka qaar ka fikirayaan binaadu kuwa kala dhiiriyin. Waxaan ku faraxsanahay maanta qorshaha ayaga markana soo bandhigayna waa sheegay maamulkayga cusub, waxaan ku dhiiran oo boardka banka maamulkayaga annagoo wada socona aanu ku qanacnay qorshaheennina samaynay inaanu bangigii ganacsiga ee qaranka ee shaqada aan idii sheeg oo dhan qaban lahaa inaanu samayno, madaxweynuhuna uu ku dhiiraday, waanu ku mahadsanyahay. Gudoomiyaasha ururada baananka, sarifleyaasha gudoomiyaha komishanka tamarta xildhibaan indho indho ayaa iyaguna halkaasi hadalle ka jeediyey. Runtii waxaan uga marayahay inta aan wada shaqaynayna inuu yahay qof aad iyo aad u qiimo badan oo agaasimahaygii weli uu yahay, ma aha agaasime maaragta laga deynayay. Waanan u hambalyeynaynaa inuu hore u socdo
حلايه وروسه او اغاسيمها عصب حمل قاسم واني ادي ادبان فرح سنه ما سو دوين يا اغاسيمها عصب وحلايه هي كسو دوو بهذا ماليه يا هيئه فاينانشال سيكتور كا ان اورور كسر فلياش السومالي لان واورور هوسي ما دبان كدخه وبان كدخدلاي روتي كلا شقيه شيلينك السومالي لان ان تاسا مركا انغون انو باين انو نو بحدي بان كدخه سوتغيلسي قف قرن كو سو شقيه شقو ادي ادو قرح بدن ورنتي هكذا كاخريي وحبضنا رنتين مرخاتي كان هاي وكشيغي وحلولين هاي واشقي سي لهاي كاج سايسيو ايغو اد يا اد يادو مهندقينا تيم كولا شقيي نولشنا كمان سوالو تيم ويك اغاسي ما حسبن حلين هاي ادو وحوي ودعو ان مركي هوري يا امك وحو دخيا وقلنكا ومدحينا شمد سبان لادكو غرتي مسؤوليه داسي اغاسي هورورتو ول دعين ماشي u joogay meel ka fiican ilaahay inuu geeyo agaasimaha cusubna waxaan leenahay ilaahay xilka culus ee lagu dhiibay haku fududeeyo agaasimaha commissionka maamul wanaaga marwa fadhiya ayaa halkaas ka hadashay agaasimaha muqtar qule wax leeyahay agaasime ilaahay xilka aad haysay aad qaranka u shaqeysaa ka abaal mariyo insha Allah bismillaahi kariim taad badan baad gelisay wax badan bay dhigeheenu maqleen maanta waxay qabteen in halka ka sheegeen agaasimaha usubna wax leeyahay talooyinka iyo wax qabadka la qabtay inaad weelaysid oo aad isku wadid shaqaalaha oo tacabka qaranka la geliyayado banku yahay maraayad dalka inaad halka ka si qaadid baan ku rajaynayaa gudoomiye ku xigeenka banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa halkaas ka hadlay teamka banka dhexe jamhuuriyadda aanu shaqaalanka aha agaasimaha waxaad banka aha waa team dhisan oo aqoonti banka hore jiray qaabkii loo soo shaqayn jiray iyo ku dhowdahayay oo loogu yimi asaran abtigaaga muxtar Umar Cali ayaa deewaal tababaray maanta 2009kii banka soo galay shaqo socotay baraha shaqadan waxaan ugu abaal haynaa shaqaalihii hore taa in uu banku yeeshay trend office trend 65 oo noo yeeshay share point ka iyo waxa uu ka sheekeynayo agaasimaan guud waxa faraani Cali toona lama lihiinay sagaal ahaa in xogta banka la mideeyo isaga gaar u lahaa isaga alifay waxa credit card uu gaar u lahaa aan deenin hayga yaraade laakiin wax bartay oo active ah noo waha agaasimaha guud aan agaasimaha guud ee cusub waxaynu isagoo ku soo dhawaynaa qalbi furan iyo gacmo furan maxamed qasim agaasimaha guud ee cusub ee bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee uu kaga hawlgelin doono mas'uuliyadda iyo masabka loo dhiibay waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo ii ogolaaday inaan igmaday in magacaabay xilkan agaasimaha guud ee bangiga dhexe waxaan leeyahay madaxweyne sidaad ii karaamaysay ii sharaftay insha Allah aniga noo gudun doona xilkayga laakiin waxaan doonayaa maadaama nin dhalinyar aanahay mustaqbalkayga dambe inay noqoto mid aan u ahay la yiraahdo war xilkaas ninkaan baa kasoo bixi kara xilkani kulli waan ka degi laakiin waxaan ugu degi doonaa insha Allah anigoonan lay arag qof dalkii xumeeyay meeshii loo dhiibay qaribay waayo banka dhexe wadnaha qaranka Cali Cabdillaahi Daahir gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa halkaas ka jeediyay hadal kala duwan oo markaasii uu ku soo dhaweynayo agaasimaha guud ee cusub kuna sugooti agaasimihii guud ee hore Muqtar intaa uu nala joogay aan wada shaqeynaynay runtii dadaal badan iyo aqoon ayaan uga markaad ka anaayo runtii ixtiraam badan oo runtii anaga iyo boardkaba intii uu nala shaqeynayay uu muujinayay runtii shaqada fiican uu nala soo qabtay iyo sida fiican uu nala shaqeynayay walaaltinimada leh waa u garanaa ku soo dhawow baan leeyahay maxamedna sector ka ballaaran waxa kale oo iyaguna jira de sector ki oo dhan
oo bangiyadu hormood ka yihiin oo xawaaladuhu hormood ka yihiin oo hay'adaha microfinance iyo mobile money sector aad iyo aad u ballaaran oo runtii wada shaqeyn aad iyo aad u qiimo badan ka dhaxayso ayaad adiguna qayb ka noqonaysaa weliba ee bank dhexe waa hooyadii baananka agaasimaha guudna waxa weeye xudunta isku xiri doonta uun amba coordinate garaynaysa hay'adaha kale maaliyadeed gabagabadii munaasabadaasina waxaa xilka si rasmi ah ula wareegay maxamed qaasim agaasimaha guud ee cusub ee bangiga dhexe somaliland oo uu xilki kala wareegay agaasimihii guud ee hore mukhtar cabdi qulle waa hagaag xubinta labaad ee barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa dawladda hoose ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo daah furtay wajigii labaad ee lagu diwaan gelinayo guryaha oo loogu sameynayo adareesyo loo sameynayo hab cusub oo casri ah mashruucaasi hirgelintiisa iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray waxaa warbixintan ku eegaya oo Gabiley nooga soo diray ayaan la xaajiyay halkani waa xarunta dawladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga daafuray wajiga labaad ee abdirisinta loo sameeyay guryaha magaalada Gabiley ee kala duwan oo wajigi koowaad ee hore la soo diiwaangeliyay guryaha magaalada Gabiley sidoo kale dhulka bannaan tala daafuray wajiga labaad ee abdirisinta ama sidoo kale plate number-ka aqoonsiga guryaha magaalada loo sameeyay kaas oo isticmaali doonaan xarumaha kala duwan ee bixiya adeegyada sida light-ka biyaha iyo sidoo kale dabdamiskuna iyo sidoo kale caafimaadku ay isticmaali doonaan bilad nambarada adreesada guryahani loo sameynayo oo dawladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku ay maal gelinaysaa isla markaasina hirgelinayso maayarka magaalada Gabiley maayar ku xigeenka xogaya fulinta xilbanaanada golaha deegaanka ayaa saaka dhaafray wajiga labaad abtirsiinta ama sidoo kale bilad nambarka loo sameynayo guryaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka waxaanu bilaabi doonaa phase-kii labaad ee inagu tala galnay guryaha ama hantida maguurtada degmada dawladda hoose degmada Gabiley damaan ta waxa bilaabi doona shaqadaasi oo si toos ah u bilaabi doonta runtii xaafarta xaafadood oo maanta shaqadaas ay ku bilaabi doonto guri kasta oo la soo diiwaan geliyay in lagu xiro bilaa dhamarkii loogu tala galay ee standard-ka ahaa ee saxda ahaa ee abtirsiinta saxda ah watay taasoo runtii sahli doonta mashruucii hore ee aynu qabanay midalkiisii una sahli doonta maanta wixii ka dambeeya in si dhib yar loo garan karo guriga runtii Gabiley ku yaala iyo dhammaantiisa iyo halka ku yaala wana fudayd doonta runtii cid kasta oo reer Gabiley ah oo doonaysa inay guri tagtaan ama buuqdaan una fudayd doonta runtii qof kasta oo institution kasta oo dawladeed sida wakaaladda biyaha, light-ka, internet-ka cid kasta oo runtii bilad u baahan inay isticmaasho maanta degmada Gabiley waxa yeelatay bilad number sax ah oo qof kasta uu garan karo runtii waa shaqo wanaagsan oo u soo korodhay dadweynaha reer Gabiley iyo runtii degmada Gabiley ba waa maal runtii qiimo leh waan ku aanbalinayaa runtii shaqaalaha intii hore soo qabtay ka bilaabmi doona phase-kii labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada iyo waxa weeye dhulka bannaan oo ujeedadeedu ahaa in la sugo xog sugan oo wada isticmaalaan leerka biyaha iyo wixii kale ku saabsan adeegyada bixiya ee degmada u bixiya inay isticmaalaan plate number-kan aan maanta la sameyn doono insha Allahu ta'ala fiiskan labaad wuxuu ka kooban yahay in la dhisiyo plate numberskii aan hore u diiwaangelinay guryaha u diiwaangelinay xogtooda aan soo sugnay in maanta lagu dhijiyo ay sumaddii saxda ahaa calaamadii saxda ahaa oo maguurta oo lagu dhijiyo mid walba hortii guri walba hortiisa lagu dhijin doono insha Allahu ta'ala waxaan ka rajaynaynaa shaqaalweynaha maanta bilaabi doona insha Allahu ta'ala in Ilaahay hawsha u fududeeyo dadweynahana waxaan ka codsanaynaa sidii ay hore ugu shaqeeyeen shaqaalaha dawladda hoose inay maantana si fiican oo ka wanaagsan ugu shaqeyn doonaan runtii wuxuu faa'iido u yahay bulshada faa'iido u yahay dawladda hoosena faa'iido u yahay dawladda soo faa'iido ugu yahay wax loo ogaanaya marka hore iyadoo la xiyay haddana si rasmi ah in tirada guryaha ay ku yaalo magaalada loo ogaado bulshadana faa'iido u yahay oo nambarka guryuhuna waxa lagu kala garanaya xaafadaha iyo guriga nambarkiisa loo kala garanayo marka bulshada Gabiley waxaan u sheegaynaa inay shaqaalaha u fududeeyaan shaqada ay maanta qabanayaan ee saaka bilaabayaan runtii maanta wax lagu daahfurayaa iyadoo hore ay loo soo sameeyay diiwaangelinta afarta xaafadood ee magaalada Gabiley
diwaangelinta hantida maguurtada ah dhul iyo waxa weeyaan guriyaha labadaba maantana waxaan soo gaabnay in bilood lambarkii lagu dhajin doono insha Allah farta xafadood runtii waxaan ay degmadu u horeysay ee goolka gabiilay ama waxa weeyaan dowladda hoose hawshaasi u soo gasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar walba waxyaan qolada ka shaqeynaya shaqaalaha ah ee u tababaran inay hawsha fuliyaan waxaan leenahay insha Allah ilaahay uu fududeeyo hawshaana waxa weeye xogta dhamaystira tani waxay muujin doontaa insha Allah ama u sahlays doontaa in gabiil Soomaad cad yeelato oo afarta xaafadood si waxa weeye fudud loo garan doono guriga yeelan doono taqaana nambar u gaara haday noqoto caafimaadka haday noqoto waxa weeye security haday noqoto ashuurta oo dowladu soo fududaan doonta bilaabitaanka wajigi labaad ee hawshii nambarinta guriyaha magaalada Gibiley ee muddaday noo soo socotay wajigi koowaad waxaanu tagnay guriyaha waxa la soo diwaan geliyay guri kasta waxaana la soo siiyay abtirsiinta rasmiga ah ee gurigaasi yeelanayo maantana waxay noo bilaabmaysaa inaynu bilayd nambarkii gurigaasi yeelanayay lagu dhajiyo oo afarta xaafadood ee magaalada ba hal mar ka wada bilaabmi doona runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa gudiga hawshan gacanta ku haysay ee muddo soo waday oo hoggaaminayay xildhibaan Maxamed Dayib oo farsama ahaan iyo suudubirid ahaan runtii iyagu hawshan nooga mas'uul ahaa waxa kale oo jecelay in halkan uga mahadcelino maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed oo runtii hawshan wax weyn nagala qabtay haday tahay maadaama iyagu hore u isticmaaleen waayo aragnimo ahaan iyo aqoon ahaanba waxaan uga baahnay naga caawiyay sidoo kale maadaama mashiinadii haystaana naga caawiyay in qalabka markii ay dawladda hoose soo iibsatay blade numberiska in daabacadoodiina ay bilaash noogu daabacaan runtii waa arrin aad iyo aad u weyn oo taariikhda gelisa waxa leenahay maareeyaha iyo howlwadeenadiisa arrinta nagala shaqeeya aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan rabnaa runtii shacab ahaan maadaama hawshan ay dan u tahay shacabka inaad si dhow oo hufan oo xilkasnimadaad ugala shaqeysaan howlwadeenada haday tahay markay gurigeediin imaadaan ay soo dhaweysaan oo halka ugu habboona lagu dhajinayo kala shaqeynteeda aad ku dhajisaan iyo haday tahay hawsha kale aynaad bilid nambarka xafidaan sababtoo ah waxa weeye abtirsiintii guriga waxaanu rabnaa adeeg bixintii aad dawladda xaq ugu lahaydeen inay fudaydiso oo ilaahay weynuguma keenay haday dhibaato tibaado guriga in si fudud loo soo gaari karo oo noqdo gurigii guri la garan karayo hay'adaha dawliga haday tahay booliska haday tahay dabdabiska haday tahay caafimaadka haday dawladda hoose xaafadda aad ku taala ay tahay intuba ay si fudud u garan karaan iyo haddii adiguba aad u baahan tahay cid ku imaanaysa inaad u tilmaanto wax la isla garanayo oo noqdo arintaas inta badan gurigay muhiim u tahay saa daraadeed waxaan idinku codsanaa inaad bilid numberiska xafidaan cidda maanta loogu soo dhajiyo ee beritoola la arko inay aanu bilid numberkii ku oolin laba dambi baa ka dhalanaya dambiga ganaaxna waad ku mutaysan doontaa bilid numberka dambeed ku dhajinaysana adiga iibsanaya oo lacag baa kaa geli doonta waxay noogu xigi doontaa sida Maxamed ba sheegay wajigii saddexaad oo ah inay sawiriska afarta xaafadood la calaamadiyo oo tilmaan wadooyinka lagu dhajiyo tilmaamasa sawirinku xadkay kale leeyihiin in streetiskii runtii aan la iyaga laftoodana loo magac bixiyo fadhigan golaha deegaanka hadda aanu hawshiisa ku geli doono iyo inaynu wixii muxuu ahaayey aynu ka sii casriyeyno oo aynu gaarsiino heer moobilka iyo gawaarida nambarku la geliyo ay dadka hagi doonaan oo halka aynu soconaa. Tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena xog ogaal. Waxaan naga fishaanba waa mid ka mid ah heesaha dabacsan sidii aad hordhaca barnaamijkaba ku maqlayseen. Waxaan qolka kaydka cajaladaha Radio Hargeysa idinka soo qabtay hees uu codkiisa toolmoon idinku soo gaarsiin doono hobalkii weynaa ee banxariista Jannaha ku deeqe waa Maxamed Jaamac Xirsi laba suul iyo heestii asli. Muusigaasi dananaya iyo codka dareentaabad kale laba suulba waxaan filayaa in badan oo idinka mid inaad jaanta iyo madaxaba la ruxi doontaan waa farsamadii farsameyaqaanka sheegan
أمين عبد القني حسين يتبنتي سبير محمد شيخ أبو بكر وإذن له انتهان برنامج كانوا كلاكو كل مدونه نبضي وي إله وان هوانكو أسليي أحذقات إيقتان أسليي Thank you.
إنك